ان الله يرجعون وحن مرحله وتعسين ومده الشماله ملك استيجوبان وحن الله انت اللي متلين حرس جنح كورابيه ما هو عن الله عثمان حسيه dhamaantii nana samri iman allah naga siiyo inta kadib waxaan saakay umad cilmiye oo halkan lagu soo booqday isaa wafti ka socda iyada gaar ahaan ay hor socotay safiirada iyo Soomaaliya waxaan uga mahad cilmiye in maanta ay soo baxday halkan timid meeshii dhigta ka dhacay oo timid laga alxamdulillah shaqadii oo laga qabtay haday noqon lahayd nadaafad haday noqon lahayd badbaadin iyo haday noqon lahayd dadka niyada loo dhisay ugu dambeyn haday noqon lahayd dayactirka wadada sida hadda aragtaan wadada oo u jeedaan oo la hagaajinayo maamul gobolka banaadir iyo dawladda hoose ee xamar ayaa markii hore arintan ka howlgalaysi oo weeraan maadaama wadadan ay tahay wada aad loo isticmaalo in wadadan ay hagaagto oo ay si fiican u fiicnaato sidoo kalena isgoyska saddex xal ah ka horeeyseen waxaan u bixinay magacaas oo ah 14ka Oktoobar oo loo bixiyay isgoyskaas oo insha Allah tacala macnaheedu inuu tahay maalinta xanuunka badan lagu xasuusto isla markaana waxay ahayd maalin midnimo ah oo ummada Soomaaliyeed wada mideysa kulligood gaar ahaan dhalinyarada dhammaantood mideysay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo mahadcelin oo runtii aan la soo koobi karin u mahadceliyo ummada Soomaaliyeed beesha caalamka qof walba oo ka qayb qaatay arrintan ay xanuunka kasoo gaartay gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo isu soo baxay dhammaantood shalay oo shalay sida ay u soo baxeen ilaa ay xalay 4 saac habeenimo 5 saac habeenimo socday si nabad leh ku socday ka dhiidhinay oo yiraahday intaan inooga egtaa mar dambe aqbali doona sidaa darteed Soomaaliya adduunyada magaalada Muqdisho argagixisa meel kuma laha argagixisada oo Soomaaliya dibka ku hayso maanta maalinta ugu dambeysa ayay noqotay gacmaha isqabsanayna annagoo meel horumarayn ayaan ka hortegi doonaa insha Allah tacaala masiibadan dhacday kuwa arxanlaawayaasha ah kuwa maatalaawayaasha ah kuwa hooyogelayaasha ah iyo kuwa naxariista aan lahayn ee xasuuqan geystay ee dadka baabi'iyey argagixisada ah maanta ayay ahayd maalintaas ayay ahayd maalinta ugu dambeysa ilaahay idinkiisa gacmaha isqabsan doonaa waajibka nasaarna ee midnimada ummada Soomaaliyeed waa u taaganahay midnimada dhalinyarada waa u taaganahay waxaan si gaar ah ugu taaganahay inaan cadawga aan si cadawga meel iska saarno oo aan meel uga soo wada jeesano mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin waxaan leeyahay cid walba meeshaan timaaday ee ka qayb qaadatay ee xanuunka nala qaybsada u mahadcelinaya safiiraduna u mahadcelinaya haddana idan kusoo dhaweynaya waad mahadsantihiin.